الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك ونعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وسلم تسليما كثيرا أما بعد سيدا شيخ شريف الشاغي إعلان كنا كبا حي موضوعنا ما أنت إن شاء الله تعالى ومحاضرة أنه قصة وحريد دون مؤتمر كان أفراد مركز الفرقان الإسلامي في مومباسا وسيرة الإمام الجليل عبد الله بن المبارك من علماء الإسلام ككم ده إن لشي سلقى هذا دروس يا عبر وانا يتصالنا لقاقات وحن كور رمينا وقصدي سيئن لشيس وحن كهض لنا جوانب نجاح شخصيتي ننقول استيبوها سيدين واركي الدونو قاب كو قول استي وضضا أمري يدن عيدا وكقول استينا يدن وكهض لدونا إن شاء الله تعالى وحي علماء الإسلام كو رهدين سيد أبو حنيفة وكلا وحرنا نحن أحوج إلى آداب القوم وسيرهم أكثر من الفقه أخلاق دودي يا آداب تودي يا دقن كودي وناكسنا وحنكتش على الله فقه بضن يا علم بضن تدخو يسقب هين تدخو دواء أولو طيدو أم بيدي وألا سبحانه وتعالى كتاب كيسك غورمي نبينا وحل لوغا قصودي امديه تغي قصوين بدن وا الهي وحنا لو تلمامي وجيداي لغلي كتاب قال له لحظه كن يا دور كبقول ايادود انت احكام فقهيه كهد ليس يا انت تاريخ كهد ليس وحا بدن انت قصص يا تاريخ كهد ليس لقد كان في قصصهم عبره لاولي الالباب وكلنا نقص عليك من انباء الرسل ما نثبت به فؤادك وتشيدوين بالغلي قصوين كنعاسا موضوعنا وهو لحير للي هي تعالى سبحانه وتعالى كورميه وحلقي يا با ادي انبياء دي لغا قصوده سي لوو ديدو تد بدنين يداهدان يغوى معصومين وذنبك لغي لالي هدينو كسو قدبنو صحابة دو سو قدبنو وحلغي أبا تطبضنين إلى هدان نبغى تربية دي عليه الصلاة والسلام نبغى إلا النولايين سيدا أوغا ديغا إسكاري من الغطة ينكرماي لكننا لو وحيون نبي أنا هين نبي نسو قارين بل عدي النبي سوق قاردين أن سوق قاردين وصحابتين أن سوق قاردين ننك النوع عصبين إن شاء الله تعالى كهضلين وحكوكو ليستي وانا سيد الله دورتي لنعي بغن مال يقنعسي يتعب يرديد الدنيا ملبوك قاردين أقون أما فقه هالنقط أما حديث هالنقط يعلمي هذا اللهم يتكاء قول وينبوك قاري مقع يماموس يمنصب يعام بحنا ميل وينبوك قاري دقال يجيهاد عدو قال الله دقال لما يو يجي سيني منا ميل وينبوك قاري وحبي حنت يقابك وحلوب بحني يديق بدنانت يدنا ميل وين بوكا قاري كتبين لقرو ميل بوكا قاري علمك إلا فافيو سنة النبي عليه الصلاة والسلام لدفاعه رقى الضعاف ضعي رقى لقوك السنية إلا كالصوعه ميل بوكا قاري جوانبتك لدوان اقوش اللقا قارو
mid walba nasiib weyn buu ku yeeshay. ninkaasaynu doonaynaa insha allahu tacaala inaynu dul istaagno. hal jaanib haddaad kaga dayato, anigu waxaan qabaa inaad meel fiican gaadhiso. 7 ama 8 mas'alo ama dhinaca uu ku guulaystay mid ka mid ah haddii aad tiigsato kolle ku gaadhi maysitaa lafteedii, waddadiisa aad qaado iyada lafteedaa guula. mawduuca waxaynu uga hadlaynaa insha allahu tacaala 1, dadka tusaalayaasha mudan iyo qudwo in laga dhigta mudan in la muujiyo. ninkanina waa istaahilaa qudwo inuu noqdo. xilli waxaynu joognaa la samaynayo namaadij iyo qudwaat la boonboninayo oo wax qiimo ah ilaahay agtiisa iyo sharciga alla agtiisa iyo khalqiga agtiisa aan lahay ayaa la doonayaa in dadka qudwo looga dhigo. inaan yaro hadda fanaaniinta koobiyeynaya oo codkiisa ilaahay uu hagaajiyey ayaa kabaha laga kululaynayaa. waxaa leeyahay fanaanka da'da yar ee codka macaan hobolka soo socda, batalka weyn tiifiyado dhan baa waraysanaya. waxaa jira mid la da'a qur-aanka alla xifdiyey, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam xifdiyey, intaasoo cilmi qaatay isagoo aada u daa'yar, maskax badan alla siiyey, wuxuu jaanis helaa maalinta musaabaqo la qabto hal mar buu ka qayb galaa, dabeedna dib looma arko, saaxada waa ka baxa tiifiga. laakiin waxaa haysta mid nolosha ka dhacay baa maalin walba dadka la tusayaa, oo waxa weeye aan waxba soo kordhini. idan tusaalayaasha iyo qudwaadka in dadka loo sameeyo waa muhiim. qodobka 2aad, culimmadii islaamka ee dadaalka sameeya in la barto. anzilu nnaasa manaazilahum, waxay inaga istaahilaan inaga mudan yihiin iyo halka ay joogaan in la dhigo, iyaduna waa qodob muhiima. ninkan oo kalena nin la hilmaami karo ama la iska dhaafi karo maahe, waa nin u baahan in la dul istaago. ta 3aad, siiradaas inaynu waaqicayna ku xidhno cashara ka faa'iidaysanno sidaynu arki doonno insha allahu tacaala. waxaynu ku xidhi doonaa waaqicin aynu tusaale uga dhigi doonaa biidni illaahi caza wajal. cabdullaahi ibn almubaarak maxaa loo doorta? iyada waxaa ka jawaabaya darsigaa ka jawaabaya. maxaa si gaara loogu magacaabay? waxaa ka arki doontaan darsiga insha allahu tacaala. dhowr qodob baynu ka hadlay markaynu sheikhan ka hadlayno. qodobka 1aad waa magaciisa iyo kobaciisa, macalimiintiisii iyo ardaydiisa, booska uu ka joogo xagga cilmiga, iyo dadaaladiisii diinta alle ugu adeegayey, hadday tahay inuu jirkiisa ku difaaco oo jihaado, oo qisooyin la yaab la aynu keeni doono insha allahu tacaala, iyo haddii ay tahay cilmiga uu faafinayay, kutubta uu alifayay, deeqda uu ku bixinayay cilmiga uu ku bixinayay. qodobadaas baynu insha allahu tacaala soo qaadan doonaa. sheikha waxaa kuugu filan makaanadiisa iyo manziladiis, shakhsiyadiis iyo noloshiisa kutub u gaara oo daabacan baa laga qoray, oo mid iyo laba aan ahayn ayaa laga alifay. imaamu dhahabi iyo culimmada islaamku badankoodu waa u tarjumeeyeen. waxaa noo iman doonta imaamu dhahabi markuu la dhaco ee kutubtiisa kala duwan ugu tarjumaynayo, wuxuu odhanayaa wallaahi innii la uxibuhu fillaah wa arju lkhayra bixubbi. waxaan filayaa haddii la baadho cidda uu isticmaalay inaan cidi soo labaynayn baa laga yaabaa. markuu ka hadlayay wuxuu ihi ilaahay baan ku dhaartay, ninka waan jecelahay, ilaahay dartii baan u jecelahay, waxaanan filanayaa jacaylka aan ninkaa jeclaanayo alla inuu khayr igu siinayo.
والذهبي علمت إسلامك كميدي وأرجو الخير بحبه وناكبا في لنايا جعيل كنكا أن جعلاني استغلفت يسان سهلني قضبك كواد مقعي سوحا لي هذا عبد الله وأنا من أحب الأسماء سنبو شاق عليه الصلاة والسلام مقعي ذا إله اللو جعليه أبيه وحل إله ذا المبارك أووقين وحل إله ذا ابن واضح واضح بل إله ذا التميمي الحنظلي مولاهم وحول نسبة شاقان يا قول ذا التركي ذا إله ذا تركي بوه هو يدين وحي هايد خوارزمية أو قبيل أما الشعب تركي ذا كم ذا لكن وحا سيقار الله شيغا دولده إسلام كيوا وينا فتوحات كلها ميت كم ذا إلهاي آل الخوارزم الدولة الخوارزمية مركا هو يدي تركيا بيا هايد ولبنا قول ذا خوارزم ذا اللي راهدو كسو جيدا أبيهين تركي بوحا وحكوك ري قويس دينيت التميمي الحنظلي مولاهم بن مولو اوها وكوي ابيه حريوي مركا وحيابا قفك الله نسبة يوحا كمدة عدي وحوي ولوه كد حي حريسة ما ابيه قفك والله نسبة قفك والله نسبة ولا عتاقة ولا حلف ولا إسلام كمثل الجعف وحوية موالدة وحكم إذا ولا عتاقة ككحريي وضعوا النسبة الشيخان إيسا قبيل كيسا وحي ذي كده حيو ولا وحتى تلوي ذو قول ذي كحري سيبا كده حليس حتى أبد آديالا ويدو قول ذي كحري سيبا كده حليس قرابة شرط إذن وحم مولوها بني تميم لكن أحوها الصلاحان تركي بوها وحو كرد شقوش ديني أبيه وحوها نين أدونا نكي أو سيد كواها أيام مال مال ماها كمدة نكي سيد كأها هايستي أيوحو دقا يبربو فلي مالتي دنباو ديكي وحاو كوري بيرت واحد يقصو قيسا حبط رمانة أو بسلاتي يقصو قول حبط بو قصو قوي عبد الله بن المبارك مردالا هو يدينا لما قرسن أبيه وأدونا إنو كهد لنا بير فلي حبط بو كان وضاقي بيرت لها وقصتي كدبنا واحد نقطة عيلين قيلين بين نقطة وحوري حبتنا وقيلين مثل بعضهم مثل بعض بطون مركو كلت شبيه بوارك وقيلين ما بسلان مرصد حاد بوري حبتي كان حبت بوهدنا وكان حبتنا قيلين بين نقط ما يبسلان وعن أن توحو كوري انتا صوص سنة كشقيني سبرت تبسيل يتقيلين مكالة تقاند مياه وحوله سيدابا كوكا لقرانا يا هدانا وليه بدرامين وليه حبطنا بسلاتاعون اسمه اورا مانا بارين طبعا انا آد بو ولي يامي وحوله وليه حبكا ما دعونين وحبكا ما عونين بو وحوله الهي درتي من كو حري الهي درتي ايان كو حري آد بو ولي يامي نكاني بانو تمين بوها قبيل عربيدو اللي يقانو فضل قودنا بخاري مسلم بالغشاب أبو هريرة وحولي يسيد بخاري مسلم كتمي ما زلت أحب بني تميم لثلاث سمعتهن من النبي صلى الله عليه وسلم قال ذا بني تميم ليلاهده كمزول إن أنت على هاي أنت أن كم مغلي النبي عليه الصلاة والسلام إسراء وحيا بكت المامي دجال قال ذا أغطى قال كبضانه هل كان كلا جليسا ويغوي ومات النبي كوامان عليه الصلاة والسلام طلبات زكوين بالله كان قبائش ويكينيس
بنو تميم مركز زكدو دي كانين وحول النبي هذه صدقات قومنا الله إلى الزكدي قول هذا يدواتا قول هذه السنة ما يهينا وسرد ويني يا نبي تصدحات إننا أدونا مدينة شوفتو قول هذا كسو جيدي أي النبي قولي أعتقيها فإنها من ولد إسماعيل نبي الله إسماعيل بيكسو جيدي هل حري سيدي بالو حري وضيق قول هذا سو كسو جيدي عربنا واتقاننا دقن كيدي نين كان هنا وانين أدونا وحتى أحريني إسلانتي سيبوتي إسلانتي أيوتي وحكولي إن أنت ودوكته الطلب بضم باكو الصعدة إن أنو دالي باوحا صدونا يدد مضح يدد لي قانو وحوري إن أنت وحان لتشع لاضي نينكي أدون كينوها وآن حوري أيا لتشع لاضي وحنان دون يكائنا سيئو محاي كولتا رواية قروحة الماميا إنو لطا الشضي أصحابتي سقار كم إذا أضيقي إنو لطا الشضي ويولي إن أنت إذا دون يأينا نقوريو محان صميئيا نكي تلو سيئو وحاولي تدكي جاهلية دا هيا إسلام ككهري قبيل بيها بلاها كبحيني لان ديرمية نمك يهود اللي إله دانا حولي كبحيا ولي قد بواي حول شعلاي حول ملي يهبي كبحيني كريستان كنا وحي هبلاها كبحيا نكو مقرحوين مسلمين تنا وحي كبحيا نكو الدين ملي اي أدوكو كلا دورو هل كهدي سو يستاكتد من نبارون يهود راعي وحولي مسلم كانوا كم إنه islaanti sibay hawsha hawshi uu sheegay islaanta waxay tiri waanu siinayna aynu ugu faataxay odagii mubaarak ah waana la xoreey inantina wala siye inantina waa waafaqay inanta lafteedu halkay isla joogto iyo odayga dhalay adoonkii waxa weeye aabaheed shalay adoonka uu ah maanta inay wax u dhasho waa qiyaasaysan wax sahlan ma أطول نمي إسكد دال لإيبين أيو السيلة دال لقيني ما أنت السيدة بضان ما برد دعي كارتين تبضان إن أنت ننكي آبه وحوية شقالها وها وحوية قرية أنا ذي فيني أما بيرت أفلي قرية أحاقي سيدة بضان ما يقبل إيسا هتو صدون آبه حتى هتو الله صدون تاقبل إيسو وضاق إسلام تهدي كوه شيئا يدا ديديس أبي هو يما يدلي سمعت كلا ويدي منك الشركة ذيك حاري ولا جو عباني محنك على قصيني ويسكسو تاجس تيد أنا صعنة يسسي ضبط عدك خص بميس إن أنت هني مركي اللي بدأ والدة يساو صوبن دجا ويوافق ويعقبش لبدا سمركي يسكور سدين وحكد إحنا شيء نكنا إنه كهل لنا عبد الله بن المبارك أبها إيه هو يلا سوكسو تشيدا ayuu kasoo jeeday dhinaca kale markaad ka eegto ninka guulaha gaaray nin dhuruf adag soo maray buu ah aabihii adonbo nasab iyo qabiil ma lahayn qabaaishi baa kala waaweynayd oo isu faanaysay maxaad u maraynaysaa nin aan qabiil ba lahayn oo cajam iyo adoona oo shalay la kala iibsanay hadalkeeda bata nasab ahaana halkaasuu joogo الدنيا هنا هلك سوكا جوغي مغا هنا اوداي ادونا شلاي ادونا هايو لي يقانا دالاي الدنيا يا دقالنا ملهي ومع ذلك ظروفها صدن واك غدبي علمي بو هلي خولو هلي قولا الدنيا اخرا بو غاري تصال وراك سبو نوقي وحي تاسي دليلو تاهي ظروفها انان عيدنا وحويه دليشن ظروفت وحوية إلهي وكوكو كاني إن هذا الدليل كدقرا هذا هو حلقات دوني الددال كاقين أتصميس إن هذا سليب تماح وحوهيلي لها إنو يلاهد قويس أطوما أبانو كسو تشيدنا دو إن شقوي اللي تأيو برفلدي آبيه يوحينو اسكاق مشغولو لكن وضضا مدورنا وحو دارتي وضو
hinaaso gelisay khaliifkii muslimiinta xilligaa joogay hinaaso gelisay uu ka hinaasiyey ninkaasi halka uu gaadhay. Sheikhani wuxuu lahaa culimo badan oo waaweyn, salafkiina waxay odhan jireen samuu lanaa rijaalakum, ninku markuu yimaado yaa kuu sheikha, yaad wax ka qaadat waxbaa lagu qiimeeyaa. Nin iska soo cimaamatay oo google wax ka soo akhriyey ama buugaag soo daabacday oo aan culimo lahay kalsooni badan laguma qabo. Samuu lanaa rijaalakum, culimadiina noo magacaaba baa lays odhanay. Culimo waaweyn oo culimadii muslimiintaaba wax ka qaatay hishaam ibnu curwa ibni zubayr ibn alcawaam ismaaciil ibnu abi khaalid wa min rijaali saxiixayna sulaymaan ibnu mihraan alacmash, muxadiiintii waaweynaa ka mida xumayd aلطawiil arday anas ibnu malik muusa bnu cuqba saaxib اlmagaazi macmar ibni raashid min aimati ahli اlxadiith alصancaani cabd اlmalik ibni cabdilcaziiz ibni jurayj alumawi almaki oo culimadii waaweynaa ka mida alimaamu malik ibni anas imaamu اlmalikiya ayuu wax ka qaatay. Sufyaan athawri, shucbatu bnu اlxajaaj oo lagu tilmaamay umaraau اlmuminiina fi اlxadiid, nimankaasuu wax ka qaatay. Ardaydiisuna kama dhacaan, sufyaan bnu cuyayna ayaa arday u ahaa, abu isxaaq alfazaari, muctamir bnu sulaymaan, yaxya bnu saciid alqaطaan alaxwal, cabdالraxmaan bnu mahdi ibni xasan albasri, cabdاllahi bnu wahb, cabdالrazaq ibni hamaam alصancaani alyamaani saaxib almusanaf, raggaasoo dhan baa ka aflaxay oo ka faa'iidaystay. Waxaa dhici karta qofku inuu culimo wanaagsan leeyahay oo uu wax ka faa'iidaysto laakiin aanuu sii gudbin ama aanu ku dadaalin gudbinta ama aanu cid soo saarin. Culimo waaweynna waxbuu ka qaatay, culimo waaweynna waa inoo soo saaray. Cilmiga xaggee buu ka joogaa? aljaanibu alcilmi, xagga aqoonta halkuu ka gaadhay? cilmiga in la barto oo lagu dadaalo. Culimadu markay ka hadlayaan mustawihiisa xagga cilmiga, waxa uu leeyahay khatiibu albagdaadi, kaana cabdullaahi ibnu almubaarak min alrabbaaniyiina fi alcilm almawsuufiina bilxifd almadkuuriina bizuhd. cabdullaahi ibnu almubaarak wuxuu ka mid ahaa culimada rabbaaniyiinta ah, waa teetallada ugu waaweyn ee culimmadu ay gaadhaan. alladiina yurabbuuna annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaari, dadka cilmigana meel fiican ka gaadhay dadkana ku tarbiyadaya. walaakin kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucallimuuna alkitaab wa bima kuntum tadrusuun. khatiib albagdaadi ayaa sidaa ku tilmaamaya. yaxya bnu aadam waxa uu leeyahay, kuntu idaa talabtu daqiiqa min almasaa'il, markaan baadhayo mas'alo daqiiqa, mas'alo culus, mas'alo si fudud aan loo helayn, falam ajidaha fii kutubi cabdillaahi ibni almubaarak ayistu minha, mas'aladii markay adkaato waxaan ka baadhaa kutubta cabdullaahi ibni almubaarak, haddaan ka waayo waan quustaa. yacnii waxaan fishaa inaan meel kale laga helay, quus baan ku dhacaa. xamaad bnu usaama waxa uu leeyahay, ibnu lmubaarak fii asxaabi alxadiid midlu amiiri almu'miniina fi nnaas. cabdullaahi ibnu lmubaarak marka la eegaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam halkuu ka gaadhay, waa midlu amiiri almu'miniina fi nnaas, madaxweynihii muslimiinta dadka dhexdiisa sida uu ku yahay ee uga dhex muuqdo ayuu uga dhex muuqdaa. laqabka ugu weyn ee nin muxadita lagu sheegana waa amiiru lmu'miniin, wa biamiiri lmu'miniina laqabu a'immata alxadiidi qidman daa manqabu. waxay ku naanayseen a'immadii xadiidka amiiru lmu'miniin waana manqabo iyo sharaf aad u weyn. wuxuu leeyahay alaswad bnu saalim ibn lmubaarak, kaana imaaman yuqtadaa bihi wa kaana min athbati annaasi fi sunna,
cabdullaahi ibn al-mubaarak imaam lagu daydu ahaa, sunnadana dadka ugu sugnaanshaha badan ee ku dhagan buu ahaa. Wuxuu yidhi, idaa ra'ayta rajulan yagmizu cabdallaahi ibn al-mubaarak fatahimhu cala al-islaam, hadduu kugu soo baxo nin tuhmaya, ceebaynaya, dhaleecaynaya, wax ka sheegaya cabdullaahi ibn al-mubaarak, ninkaa diintiisa tuhun, waayo wax kaloo lagu dhaleeceeyo lama hayaan ahayn, diintaa uu waxa weeye ku dadaalayo. Wuxuu leeyahay al-cabbaas sufyaan ibnu cuyayna waa ardaygiisi, waa a'imadii waaweynaa sufyaan ibnu cuyayna, wuxuu yidhi saxaabadii baan sidaa u eegay, saxaabadii nabiga ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, waxaa kaloo sidaa u eegay cabdullaahi ibn al-mubaarak, baan isagana eegay, saxaabadiina waan eegay. Famaa ra'aytu lahum calayhi fadlan ilaa bisuxbatihim annabiya sala allahu calayhi wasalam, waxa keliya ninka ay kaga badiyeen waa nabiga inay la saaxiibeen, taasaan la gaadhin. Laakiin suxbadaasi haddaanay jiri lahayn, kaalin fiican buu ka geli lahaa saxaabada. Waana qadiyad muhima, saxaabada makaanadooda iyo fadligooda waxaa ugu weyn inay nabiga la saaxiibeen, nabiga inay la saaxiibeen. Wuxuu leeyahay cabbaas ibnu muscab ibnu lmubaarak jamaca bayna alxadiid walfiqh wallugati alcarabiya wa ayaam annaas waalshajaaca waalsakhaa waaltijaara waalmaxabata cinda alfiraq, wuxuu kulansaday xadiidka nebiga oo bad uu ku ahaa fiqiga, luqadda carabiga, taariikhda ummadaha, geesinimada, deeqsinimada, bisniska iyo ganacsiga, iyo dadkoo wada jecel. Cinda alfiraq, muwaafiq iyo mukhaalif intuba waa jeclaayeen. Atbaqa annaas cala imaamati walxaqu maa shahidat bihi alacdaau walfadlu maa shahidat bihi alacdaau, haddaad aragto nin xitaa cadowgiisu ay ammaanayaan oo ay wanaag u qirayaan, nin sahlan maaha. Wuxuu leeyahay sheikha loo yaqaana alxasan ibni ciisa oo ahaa mawlaa cabdillaahi ibni almubaarak, imaamkan mawlihiisa ahaa oo isagu uu xoreeyey, wuxuu yidhi waxaa kulmay ninka loo yaqaana alfadlu ibnu muusa assiinaani iyo makhlad ibnu lxuseyn oo labadaba muxadithiinta ka mid a, waxay yidhaahdeen aynu ku subcinno oo muraajacayno, mudaakarayno, xusno, tirinno ninka ibnulmubaarak la yidhaahdo tilmaamihiisa wanaagsan iyo albaabada wanaagga ee alla uu furay. Waxay yidhaahdeen cilmi, fiqi, suugaan, naxw, zuhdi adduunyada laga fogaanayo, aftahanimo, gabay, salaatulleyl, cibaadooyinka kale, xaj badnaan, jihaad badnaan, geesinimo badnaan, dagaalyahanimo iyo fardafuul, alquwa awood nin jirkiisu dhisan yahay, tarkul kalaami fii maa laa yacnii maa laa yacni inaanu ku hadal, alinsaaf cadaalad inuu sameeyo, qilatu lkhilaafi calaa asxaabi dadka la socda iyo asxaabtiisale inaanu khilaafin. Way dadka qaar ba dadka ilaahay baa kala duway, dad baa iska jecel inay ku muuqdaan khilaafka, nin baa tala soo jeedinay war maanta aynu halkan u baxno, waddadan aynu marno. Dadka badidiisu waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waaya, dad baa looga horeeyaa oo iska jecel ra'yi haddii la soo gudbiyo aanu dhaliil ku arkayn inuu yidhaahdo inoo soo dhoweeyey. Shararka marka la isugu yimaado, marka nin bilaabo rag baa isaga diyaara inoogu daay buuqa iyo dooda iyo waxaasu doonaa soo dhamay, sidaa hebeli uu yidhi inoogu daay khayr allah sii, waa rag fiican. Markaa ra'yi hayso sheeg, laakiin wax kale haddaanay kuu muuqan oo lagaaga horeeyo macquul uu yahay hawsha soo dhamay. cabdullaahi ibn al-mubaarak qilatu lkhilaafi calaa asxaabi, waxa haddaanuu diidanayn uu soo afjara. Wuxuu yidhi waxaan la fadhiistay waa muxamed ibnu acyun
waxaan la fadhiistay buu yidhi cabdiraxmaan ibnu mahdi. Wuxuu ii sheegay culimmadii muxadisiinta inay isu yimaadeen, dabadeedna waxaa la isweydiiyey sufyaan athawri waa cabdullaahi ibn almubaarak sheekhiis, laftiisu waa amiiru lmu'miniin, waa culimmadii waaweynaa, shaafici iyo imaamu maalik iyo buu dhigmay fiqiga iyo xadiidka, iyo ibnu lmubaarak labadaa keebaa miisaan weyn. Bal hadalka aad u dhegaysta, sufyaan athawri waa la maqlaan filaya. Ninka la weydiinayaana waa culimmadii waaweynaa, waa cabdiraxmaan ibnu mahdi, magaciisa waa maqashan, waa ardaydii cabdullaahi ibn almubaarak. Waxaa la yidhi cabdullaahi ibn almubaarak iyo sufyaan athawri keebaa miisaan weyn, marka laysku soo duuduubo wuxuu yidhi low anna sufyaan athawri jahada yowman waaxidan calaa an yakuuna mitla cabdillaahi ibn almubaarak maa qadar. Sufyaankan athawri ee aad sheegaysaan waa imaam weyn, hadduu dadaal sameeyo 24 saacadood, uu dadaalka ugu badan uu sameeyo ama uu ku dadaalo hal maalin inuu gaadho cabdullaahi ibn almubaarak ma awooday. Nin khayr badan buu ah, laakiin jaanisyada ilaahay baa bixiya, jaanisyada ilaahay baa bixiya. Jaanisyada alla uu siiyey cabdullaahi ibn almubaarak iyo sida uu uga faa'iidaysanayo, si kasta hadduu u niyad wanaagsan yahay, dadaal kasta uu sameeyo sufyaan athawri ku gaadhi maayo. Welibana sufyaan athawri nin sahlan ma ahayn, fiqiga iyo xadiidka iyo cibaadada xitaa adduunyada iyo ganacsiga waa ku fiicnaa. Waa ninkii intuu lacagta sidaa u qabto, lacagta intuu qabto sufyaan athawri ayuu wuxuu odhanayay lowlaa haadihi la tamandala bina almuluk, haddaanan taa hayn lahayn nimanka madaxda ah mindiil bay iga dhigan lahaa, isku keemasaxaan warbalwadaadkiina ugu yeedha, dabadna dantiisa lagu guto kadibna sahaada la siiyo ama waxoogaa loo tuuro. Wuxuu ahaa nin noocaasabu ah. Ibnu mahdi waxa uu leeyahay ma gaadhaya maalin ku gaadhi maayo dahabi. Markuu ka hadlayay taariikhu lislaam, siiru aclaami nubalaa, tadkiratu lxufaad, alcibar, kutubtiisa kala duwan uu ugu tarjumay, laakiin kitaabka la yidhaahda tadkiratu lxufaad hadalka uu ka yidhi bal aynu eegno. Wuxuu yidhi waa xaafid, waa callaama, waa nin cilmi badan, shaykhu lislaam, muslimiinta shiikhoodii, fakhru lmujaahidiin, kuwa jidka alla u jihaada waa ninkay ku faanayeen, qudwatu zaahidiin, kuwa zuhdiga sameeya adduunyada ka fogaaday waa ninka ay ku dayanayaan, saaxibu tasaaniifi naafica, kutubta faa'iidada le waa ninkii alifay wey, waraxalaati shaasica, socdaalada cilmiga loo gelayee fogfog waa ninkii galay wey, afnaa cumura, da'diisa ama cimrigiisa wuxuu ku dhammeeyey fil asfaar, safar buu ku dhammeeyey. Maxay loo safrayo? Xaajan wa mujaahidan wa taajiran, mar waa xaaji, mar waa ganacsi, mar waa mujaahid oo jihaad buu safraya. Wuxuu yidhi sheikhu wallaahi innii la uxibuhu fi llaah wa arju lkhayra bixubbi, ilaahay baan ku dhaartay waa jeclah. Halkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Tilmaamaha aadka u badan baan ku jeclahay buu, hadday cilmi tahay, deeqsinimo, geesinimo, dadaal iyo waxyaabaha la midka ah. Waa dahabi ninka sidaa odhanaya. Wa innama almar'u xadiithun liman bacdahu fakun xadiitan xasanan liman wacaa, qofku gebigiisuba waa sheeko markuu dhinto dabadeed laga sheekaynayo. Idan waxaad noqotaa sheeko wanaagsan ama sheeko xunba lagaaga sheekayn ama sheeko wanaagsan, ama waxaad noqonaysaa qof aan jirin, waxay yidhaahdaan kullu xayaa tantahi bilmowt falaysat bixayaa, nolol kasta oo geeridu ay soo dhammayso nolol rasmiya maah.
uu iska noolaa, waxbuu iska cunayay, dhowr ubaduu dhalay, uu isaga shaqaystay, nolol caadiyuu iskaga noolaa, si caadiya u dhintay, si caadiya loo aasay, si caadiya loogu tukaday, khalaas wax dambuu sheegay. Kii waqaf ka tegay, raad ka tegay, kii cilmi ka tegay, kii kutub ka tegay, waxa weeye kii ubad wanaagsan ka tegay, waxaad noqotaa sheeko wanaagsan qof lagaga sheekeeyo lagu xasuusto. A'immadii islaamkee waaweynaa hadalladoodii qaar ka mid aynu soo qaadanay ay ku tilmaamayaan cabdullaahi ibn al-mubaarak cilmiga halka uu ka gaadhay. Waxaynu u gudbaynaa mawduuc kale. Mawduucaas waa dadaalka uu u galay diinta alle subxaanahu wa tacaala. Markaynu ka hadlayna diinta allana subxaanahu wa tacaala, dadaalka loo gelaya cid walba waa laga doonayay, maaha dee culimmada iyo ducadu keliya laga sugo, ganacsadaha laga doonayay, aqoonyahanka kale aqoonta kale bartay baa laga doonaya, ninka xilka haya dowladda iyo siyaasadda galay baa laga doonaya. Diintu waa inaga wada dhexaysaa. Culimmada waxaa saaran dadka xaqa inay u bayaamiyaan, laakiin diinta difaaciddeedu dadkay wada taallaa. Kaalin intee le'eg buu ka qaatay? Waxaynu leenahay أحد السلف وحاويلي ما رأيت أحدا أنصح للأمة من عبد الله بن المبارك ولقي ما ركبر وان السلف في كمدة وسوغاري أمدى أغطى عدسا وكلمت وحبضا كوب صنيس أمدى أغطى عدسا أنا ما أركبر إيش هيدو كما دعين دا عدن ماذا أودد كيس يا مسلم كدا عدى أوياهي أيا وحي كانت مربضا إنو كتبو manhajka uu ku socday waa manhajkii culimmadii xadiidka. Culimmada xadiidkana astaan bay lahaayeen, waa raggii bilaabay kutubta xadiidka bilaabay. Awalu jaamici alxadiidi waalathar ibnu shihaabin aamiran lahu cumar wa awalu ljaamici lilabwaabi jamaacatun fi lcasri du iqtiraabi kabni jurayjin wa hushaymin maaliki wa macmarin wa waladi lmubaaraki وولد المبارك وعبد الله بن المبارك ورقب بلابي حديث النبي عليه الصلاة والسلام أبواب أبواب إلا وألف أي كمدة. إذن محدثين تي وويناد بو كمدها تلمامه دوحة كمدها إني كشقين ينسنة النبي عليه الصلاة والسلام أي دفاعيين صحيح إذا يضعيف كذا كلا سوعيين رق سورين يا إي كلا شاندينيين هوشا ووتاقنا kaalin weynna waa ka qaatay. Qodobka labaad astaamahooda waxaa ka mid ah cabdullaahi ibn al-mubaarakna uu ku socday kitaabka iyo sunnada in lagu dhego, midig iyo bidixna inaan looga baldhin. Astaamahooda waxaa ka mid ahaa aayaadka iyo axaadiista sifaatka alle iyo tilmaamihiisa ka hadlaya in sideeda loo daayo aan la awilin oo aan la leexin. Waxaa kaloo astaamahooda ka mid ahaa taxkiimu lcaqli, عدم تحكيم العقل والهوى في نصوص الكتاب والسنة. عقلي يا هوده وحين نفتو شعشها إن أن للد حق للنصوص والنصوص تأن لقعلين سيدا معتزلة يا أهل البدع كلاي سمينيين آيات أم حديث هذا نتضبطني سميان مركا آيات الله الشيقة أم حديث لكن عقلي قلي ما يسي قد عقلي أن قاضني عقلي وحا ليسينا وحكو فهمه kama mid ahay. Hadduu nasku soo gaadho sidiis ayuu ku qaadanay. Waxaa calaamad u ahay dadka bidcoolayaasha inuu ka digo shalay shiica inuu ka hadlayn, in ummadda looga digo oo la bayaamiyo ayaa astaan u ahay. Waxaa astaan u ahay seefta inta uu qaatay inuu jihaadka ka qayb galo ayaa astaan u ahay alimaam cabdullaahi ibn al-mubaarak. Caqiidada markaynu ka hadlayno wuxuu u galay dadaal badan. لذلك وحا كمدة قصائدي سينو كد دفاعي عقيدة أهل السنة والجماعة قبي أبوها قبيس أيو عقيدة دي أهل السنة كو قبي كو كرانا كو رديي أهل البدعة ذهبي وحو سورين أي قبي يدي سيني كم التاهي إني امرؤ ليس في ديني لغامزة
لين ولست على الإسلام طعانا فلا أسب أبا بكر ولا عمر ولن أسب معاذ الله عثمانا ولا ابن عم رسول الله أشتمه حتى ألبس تحت التراب أكفانا ولا أقول بقول الجهم إن له قولا يضارع أهل الشرك أحيانا الله يدفع بالسلطان معضلة عن ديننا رحمة منه ورضوانا لولا الأئمة لم تأمن لنا سبل وكان أضعفنا نهبا لأقوانا حكم ما يا الخلفاء الراشدين وحكم ما يا الجهم بن صفوان وبدعوا ليشي وويناك كمدا وحتى الماما يا مضحظة إنا لقم أرمي وضدك آني والدوين كمري وإسبوبي أن هدين مدح لوايو ابن المبارك وحكا قادنا يددك أهل البدع عن موقف أذكبك قادنا سيدا وغاها الله نبا أيما أرضي دي سكمدا وحكو يلوان كولتها لنا هل فري سددك بدعو لي أشاء وحل فري سددك إسكما ساكين تا الشعبك كوا نوعا سلفريس لكن رقا أدو بتيب بدعادة علمك استوى الشيخان ايان هلا فريسا وحكا لو كسقناتي سيدة إمام أحمد كتاب كيسا الرد على الجهمية كتمي ابن المبارك ايا وحل قولي نمبا وحو كولي وحن كبا قيبا سيدة نوها باري يددك بدعولة يا شاء جهمي يدا معتزلة كوي حلقا شومي سيدان وهبار يا نفتي بابا نبقى ان دب كدعه هبار بولد وتشوفسد عبد الله بن المبارك بويني عبد الله بن المبارك وحاويلي ها او جوجي بوري حنا عبسن هلكا كسيوت نيمان كان هباريسا ونيمان كان من سمد الهينا انو نغ جيرين جهميده وجيده وحي الهدين الهي لو شيغي ما يا مغع لا سين ماي تلمان الله سين ماي wax kasta waa loo diiday waxa wax kasta loo diidana waa waxa jirin bali wax jirama wuxuu haduu jiro tilmaanun bulay waxba lagu tilmaamay ilaahay tilmaamihiisa badan way diideen wuxuu halka ka wad habaarka ka sii wad usmaan abu usmaan as-sabuni wuxuu soo naqlinaya abdullah ibn al-mubarak ayaa waxa uu yimi ishaq ibn rahowi أما إسحاق بن راهوية لابد أبو الله ضبطن كرام محدثين اللغويين إسحاق بن راهوي أيا وحا ولوحا نوي من مقالة خراسان عبد الله بن المبارك طبعاً أن نبا أوي من لغته ميو خوارج إنوية نمان كالذنوب تيام عاصية ضدك كقاليسية نين لغته ميو عبادة بضن لكن عن علم بضن لهين شبيسا وضدك قاليسيني عبد الله بن المبارك بكويري نك خمري عبيا أما زيني سنيا محوية مسلم لغو شيغي ويساق وحوتين وقالي وحوري ها ومسلم لكن ومسلم دنبيلة ومسلم بول طبعا انو حوري على كبر السن صرت مرجع ما أديقو دأدا سبع نقطة مرجعو قول هذا آمن سن قفك وهدو ذنبابه يا إيمانك سوء ولم يدي هاي إيمانك جبريل وكري ذنبنا قفنا الله قبني ذنبنا إنا نوحبك يالي إيمانك أغنى أنو نقصامني كهبين أردن صلاة الليل وتاغن يا كهبين أردن كلابك يا خمرك يا ضمرك كود عشرة واسكمت إيمانك وذو واسكمت وحفرق يوم الدحي مرجع الليلة وحرك واساد الله من نقط عبد الله بن المبارك وحوري أنك يكواسي شقيس كمريه ويكواسي وحيليه وناك أنو سمينانا چنن أنو كقلينا دنبي كستو أنو سمينانا نلوقبن ماي نلوقبن ماي أنو قونا وناك أبضان أن سمينا يوم اللغا أقبل إبان سوي ديني ويضعبا كبقى يابا اسكرداف دنبي اسكرداف وحكى له أعضي عبد الله بن المبارك أهل البدع سيدا سوغواتك
waxa kaloo hadalladiisa iyo xikmadihiisa ka mid oo masale muhima ah. hadallada laga soo naqliyay sida ibnu rajab alxambali uu kaga soo naqlinayo kitaabkiisa risaaladiisa lagu uruuriyey majmuuc rasaa'il alxaafid ibni rajab alxambali, wuxuu dhi cabdullaahi ibn almubaarak waxa uu yidhi ليس أهل السنة عندنا من رد على أهل البدع ولكن من سكت عنه. أهل السنة هكما قيمة إنه قفك إنه رد يا أهل البدع لكن واكا كآمسة لبضا إلا يسمي ساموي تتك قاربا وحي كل دقاء تتك أهل البدع أهل لقدي مركو أهل البدع يصور لما يأيوه مشروع بوكاديكت wuxuu ugaadhsanayaa mid kaloo aan ahlulbidc ahayn ayuu dabagelaya baadhaya cajaladiisa urursanaya kutubtiisa dabagelaya wax intuu isku lifaaqo ayuu doonayaa inuu yidhaahdo marka intaa laysu geeyo waxaa ka soo baxaysa inuu bidcoole yahay mashruuc ka dhigtay kuwaasuu radinaya. ahlu sunnanimadu ma aha inaad ahlulbidca ilaa dabagala mashruuc inaad ka dhigato wixii taagan ka hadal ee ummaddu ay u baahan tahay, laakiin inaad magaalada daba gasho xaquuq galaa yayuu la socdaa iyo yuu wax ka dhiganaya mashruuc haddaad ka dhigato waxa weeye khasaarad gelaysa. hadda xilligan aynu joognana aada bay u badan tahay. cabdullaahi ibn almubaarak mar hadduu yahay nin ummadda u daacada wuxuu radinayaa ahlulbidca inta ku filan ee loo baahan yahay, waxaa intii ka badan howlo kalaa u yaalla camal la badan baa u yaalla. mawduuca waa ka gudbaynaa qodobka ku xiga jihaadka iyo sida uu ku ah. halkaana waxaa ka bilaabmaya guulaha waxaa ka mida qofku inuu guulaysto jirkiisa inuu dhiso. salaatuleyl baan habeen oo dhan u taagnaanaya, maalin oo dhanna waan soomaya. marka lagu dhiibo baaskoolyada lagu dhiibana aad dhacayso muslimka aada waxba ugu fadhiyo inaad difaaci karin looma baahno. waa in jirkaagu dhisan yahay, aad caafimaad qabtaa, wax badan aad qaban kartaa lagaaga baahayn. waa ilaa haddaynu wada salaatuleyl isu wada taagna habeen oo dhan maalin oo dhan aynu wada soonno soom xidhiidh oo la daciifo oo cadowgu markuu inagu soo duulo masajuud baa inaga saaraysa mashaahidka dhexdiisa laynagu laynaya. salaatuleylkana waa tukanaysaa, saacadda dagaalkana waad u baxaysa. waynu arki doonaa waxba waa jamciyey kaasaa loo baahanyay. cabdullaahi ibn almubaarak ma ahayn nin xerowa oo masjid fadhiyo nolosha ka dhacay ma ahayn, ee wuxuu ahaa nin dhinacyo badan ka dhisan. caafimaadkiisu aad buu dhisnaa, waa ninkaa sanadkoo dhan soconaya mar xajka aad gaadhi iyo tareen iyo diyaarad midna lamahay bilaa loo soconay awr iyo dameero, mar waa la nasinaya mar waa la lugaynaya. waxay u baahan tahay awood bay u baahantay, mar jihaad ku galay farduhu ku dagaalamay, mar cilmigu u rixlaysanay lugihiisu ku lugaynay. waxaasoo dhan waxay u baahan tahay shir caafimaad qaba awood leh. almu'minu alqawiy khayrun wa axabu ila allahi min almu'min aldaciif, diintiina waa soo gelaysaa jirkiina waa soo gelaya. ibnulmubaarak noloshiisa wuxuu ku qaatay jihaad buu ku qaatay. mawaaqifta qaar baynu soo qaadan doonaa. waxay culimmadii ku tilmaameen kaana yaxuju caaman wa yaqzu caaman, sanadna wuxuu aadaya faranta dagaalka iyo xuduudka, sanadna maka ayuu aadaya waa soo jihaaday. labadaasuu ka dhexeeyey, inta ka dhexaysana waa ganacsanay. waxay yidhaahdeen magaalo hadduu soo dego isagoo hawl kale u socdo ganacsi ama cilmi, hadduu maqlo xaya cala aljihaad, waar colkaha lagu soo baxo cadow baa soo socda, safka hore ayuu ah oo jihaadka ayuu baxay. khatiib albaqdaadi wuxuu inoo soo warinayaa gabayo uu leeyaho jihaadka ku saabsan. ilzam ithaqra waltacabuda bihi laysa baqdaada maskanu zuhaadi ina baqdaada lilmuluuki maxallun wamanaakhun lilqaari'i sayaadi. wuxuu ihi waar waxaad timaadaan farantaha laysugu yimaado ninkii doonaya diinta inuu u hiiliyo. magaalada baqdaad waa caasimadii muslimiinta, badanaa badda caasimada waxa weeye khayrku ku badan yahay, walow mombasa lafteeda ka diyaa ku taallo, allah barakeeye.
caasimada inta badan la isugu tagay Afrika, Baqdaad baa muslimiinta caasimad u ahayd cilmiga adduunyada iyo ganacsiga. Wuxuu yidhi hal la yimaado faranta dagaalka, hal la yimaado meesha Baqdaad la yidhaahdo, dadka cibaadaysanaya ahluddiinka magaalo uma ah, yay magaalo u tahay laba qoro, nimanka madaxda ah iyo siyaasiyiinta iyo nimanka waxa weeye diinta ku shaqaysta. Lilqaari isayaadi, ninka qur-aanka dhigaya ama cilmiga kale ee ganacsiga ka dhigta ee ku shaqaysanaya, ayay waxa weeye meel u tahay, ayay meel u tahay. Dabcan taa macnaheedu ma aha qur-aankii iyo cilmigii iyo inaan waxba lagu qaadanayn, ka fahmi mayno, afdal kuwa inaan lagu qaadan, laakiin haddii la waayo cid u qumaysa oo hawsha ummadda waajibka ka gudaysa, waa waajib in la helo cid dadka wax u dhigta, waxna kaga qaadata, waa waajib. Ninkii si kale u shaqaysanaye bilaash ugu dhigaya, dawa loo ducaynaya khayr la siiyo, laakiin xaq buu leeyahay hadduu uga soo go-ay adduunyadii kale in wax lagu siiyo. Laakiin sheikhani mar hadduu shaqaysanayay wuxuu jeclaa in waxa weeye aan hawlaha la gelin. Culimuhu gabiyey Fudayl ibnu Ciyaad baa ka mid ah, ya caabid alxarameyn low absartana lacalimta annaka fi lcibaadati talcabu man kana yakhdubu khaddahu bidumuucihi fanuxuruna bidimaa'ina tatakhadabu riixu lcabiiri lana wanaxnu cabiiruna raaju sanaabiki walgubaari ladyabu. Wuxuu leeyahay nin cibaadaysanayo masjid jooga iyo nin jidka alla u booroobayo u jihaadaya masjid nabowi, culimmadu ku guubaabinay. waxaan kaga baxayaa jihaadka qisadan layaab kale geesinimadiisa tilmaamaysa iyo awoodiisa. wuxuu leeyahay khatiibu albaqdaadi cabdat bnu sulaymaan almarwazi, sanadkiisa intuu tahay ilaa laga gaadhayo cabdat bnu sulaymaan oo ardaydii ka mid ahaa ama raggii soo gaadhay cabdullaahi ibn almubaarak la noolaa ka mid ah, wuxuu yidhi duulaan baanu ku jirnaya dagaal, waxaanu la safannay nimankii Ruum baanu isu safannay, waxaana dee caado ahayd labada qolo mid baa nin ka soo baxaya wuxuu odhanaya iyadoo la istaawanayo, nin ha ii soo baxo. Nin baa u soo baxaya wakiyaadkaada. Nin waxaa soo baxay qoladii gaalada ka mid ah, ha la ii soo baxa buu. Ciljun waa nin wuxuu aad u weyn oo xoog weyn, alcilj culuuj, nin gaalo jidh weyn buu ahaa oo geesiya. Nin baa u baxay muslimiinta ka mid ah oo geesiya, gaalku markiiba waa dilay ninkii muslimka ah. Mid labaad soo dira buu, mid labaad baa soo baxay kiina gaalkiibaa dilay, iyadoo saa la isu daawanaya gaalkii lix muslimiina ayuu meeshii ku dilay, lix muslimiina. Waa garanaysaan ninka koowaad markuu dilo ka koowaad markuu baxayo geesinimo badan buu qabaa, laakiin muslimka labaad markuu arko walaalkii hortii la dilay waxoogaa baqdina baa sii galaysa. Ka lixaad maxaad u malaynaysa, ka toddobaad maxaad u malaynaysa, lix baa halkaa yaalla, ninkii dilay baa u yeedhay. Dabeedna waa la gaabiyey markuu lix dilay. cabdat bnu sulaymaan wuxuu yidhi waxay ag taagan cabdullaahi ibn almubaarak, shiikhan aynu ka sheekeynay, wuxuu igu yidhi anaa u baxaya waxaana kaa codsanayaa inaadan isheegin, waan kaa codsanaya, waayo wuxuu doonayaa inuu isqariyo, afku duubanaya in la ogaado ma doonayo, ima sheegaysa, haddaan dhinto waa meesheeda, laakiin ha isheegin haddaan badbaado oo ninkaa aan dilo waan dhuumanaya. Ta labaad waxaan kaa doonayaa dardaarankaygaana inaad fuliso, dardaaranna waa u dardaar saa ku saabsan. Ninkii buu bax ilbiriqsi buu ku dilay, ninkii gaalka ayaa lixda dilay uu dilay. Markuu dilay iskama dhaqaajin, wuxuu yidhi waxaan gudayaa lixdii muslimka ahaa. Wuxuu yidhi nin labaad soo diray isagaa booskii galay, mid labaad baa loo soo diray waa dilay, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, kii lixaad, ragga soo baxaya waa rag xula oo wax isku og, lixdii buu istul dhigay. Markuu lixdii istul dhigay uu nambarkii buuxiyey, ayuu labadii ciidan oo saa u daawanaya oo aada u kala fog
oo masaafa u dhaxaynaysay ayuu dhexdooda ka dhex booday faraskiisa, isagoo afduuban. Cid uu yahay ma marag baa, ma bini aadan baa, waxaa ogaa cabdat bnu sulaymaan unbaa ogaa. Sidii buu ku tegey, mar dambuu wuxuu ciidankii ka soo galay xagga dambe si aan loo ogaan, iyadoo xaaladdu kala degan tahay ayuu ciidankii ku soo dhex dhuntay. Xitaa guusha uu gaadho, intuu duubka iska furo, odaygii meesha haysta ama janankii ciidamada soo salaan, ama jaaisaha lagu siiyo billa dahaba yaa, ama facebooka ku soo qor maanta lix baan dilay, waxaasi meesha ma yaallaan. Uu qarsado. Waxaa ka yaab badan oo culimmadu sheegeen, markuu dagaalamee sidaa la yaab kale u dagaalamo geesinimada leh, ee la gaadho qaniimadii in la qaybsado wixii gaalada laga furtay, intuu dhuunto ayaanu shilinka qaadanay. Waxaa la yidhi xaq baad u leedahay, maxaad u qaadan weyday? Wuxuu yidhi waxaan u imi alle aan ii ilaawi, nimankani hadday i waayaan ama i ilaawaan ama ay qadiyaan waa bini aadam, laakiin ilaahay baan i qadinay. Taa allaan sugayaa buu, aakhiro ayaan sugaya, waa wax la yaab la wey. Jihaadka waxba kusii fogaan maayo. Xagga cilmiga iyo siduu u bixinaya ugu dadaalay, iyadana tusaalayaal baynu ka soo qaadanaynaa insha allahu tacaala. Cilmulxadiidka wataad hadda maqlayseen, culimmadii ugu horreysay ee xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam abwaabta ku alifay buu ka mid ahaa. Wuxuu ka tegay kutub aad u badan, mu'allafaad badanna waa ka tegey. Wuxuu ka mid ahaa min culamaai aljarxi waatacdiid, ayuu waxa weeye ka mid ahaa. Taana waxa ku tusaya nin munaafiqiintii ka mid a, zanaadiqadii ka mid a, ayaa khaliifkii muslimiinta soo qabtay, wuxuu doonay inuu qoorta ka gooyo axaadiis beena oo been abuura buu nabiga ka sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Markii la dilayay ayuu doonay inuu ummadda khalkhal sii geliyo. Wuxuu yidhi afar kun oo xadiid oo been abuura oo dadka saa u dhex yaacayo la deliishanayo baan idinkaga tago anigu aan sameeyey. Wuxuu ku leeyahay Haaruun al-Rashiid khaliifkii muslimiinta, dabeedna waxa uu ugu jawaabay jawaab cajiiba. waxa uu ku yidhi ayna anta yaa caduwu llah min abi isxaaq alfazaari wa cabdillaahi bni lmubaarak, afartaa kuna aad leedahay dadkan ku sii daayay xaggay ka dhaafayaan? cabdullaahi bni lmubaarak iyo abi isxaaq alfazaari oo ardaydiisa ka mid a, oo ardaydiisa ka mid a, xaggay ka dhaafayaan? yaa sidaa odhanaya khaliifkii muslimiinta, khaliifkii muslimiinta sidaa odhanaya. Booskaas ayuu ka joogay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu axmed wuxuu yidhi xilligiisii ma joogin cilmiga sharciga dalabkiis nin uga dadaal badan, anigu ma garanayo buu. Waa imaamu axmed ibnu xambal. Lam yakun axadun fii zamanihi atlaba lilcilm, cid cilmiga uga dalbitaa badani ma jiro, imaamu axmed baa odhanaya. Wuxuu sheegayana waa hubaa. Wuxuu leeyahay caliy bnu lmadiini oo isaguna bukhaari shiikhiisa ah, imaam albukhaari waa la wada garanaya, caliy bnu lmadiini waa shiikhiis bukhaari, waxa uu leeyahay ninka keliya naftayda aan yaso markaan la joogo adduunyada hal nin baan garanaya waa caliy bnu lmadiini, bukhaari baa odhanaya. Ninka aan isyaso cilmi badnaantiisa waa caliy ibnu lmadiini. caliy bnu lmadiiniga muxuu ka leeyahay cabdullaahi bni lmubaarak? Wuxuu yidhi caliy bnu lmadiini intaha alcilmu ilaa rajulayn, cilmigu wuxuu isugu soo biyashubtaa laba nin, laba nin buu isugu biyashubanaya. cabdullaahi bni lmubaarak ka bacdina yaxya bnu maciin, waa ibnu lmubaarak baa kasii horeeyey xagga waqti. cabdullaahi bni lmubaarak mustawaha uu ka joogo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, horeynu usoo sheegnay inuu yahay amiiru lmu'miniin, ragga lagu tilmaamay madaxda mu'miniinta xagga xadiidka, waana laqabka ugu weyn ee nin muxadita lagu sheego. Kutubtiisu aad bay u badnayd. Wuxuu lahaa kitaab tafsiira Asunan fi lfiqh, oo fiqhiga ku saabsan, kitaabu taariikh, kitaabu zuhd uu taabacan yahay, waa kitaab macruufa waana la taxqiijiyey, kitaabu lbiri wasila
سمفلك يا حديرنت رقاع الفتاوى كتاب الرقائق كتاب الجهاد ويسقنا مطبوعة ولا تحقيقية الأربعين في الأحاديث النبوية يكتب لمدة أيولها قاروي طابعين والله يا أوتتك دحيا لن حقا وحبحنت أينو إيمانين حقا ديغض يا وحبحنت يا ديغ سني ماذا يا قناعسك يا بيسنس إن وحلا بحيا محاكا وري محاكا وري وحلا بحيا إن وحلا هيا صوما إن وحلا هيا أنا محاكو إيمانيس أشقية تعب أيكو إيمانيس عبد الله بن المبارك وحوهانين آدي آدو الديقسية وحوهانين آد وحبحية دور موقف بين السوق آذنا إنا وآدلا يابي الدونتان وحبحنت هالكوكا قاني وحبحنت هنا دوا أكتي وقبنيمو وعدقنا آدو ونكسوي لكن وحكوه رئيسينا إنا مرها دي وحبحن لغت المامي وحلا فهم يينو وحيي وحاسنا دا سيدا بغان دا حالكم إيمانين آبيه أضوم بوهانشري الدنيا هو قمر دمن ووحو يساقو تبع ذيوي وحلو ويدي نين علم لباتايو شيخ هو ناكسن الدنيا دانات كقنا عصانا يسو ما دسك ديس وحكورنا يا فضيل بن عياض وكم إذا رقي زهادها يا عبادها عبد الله بن المبارك شواب عجيب وشواب إنو عدينا يسحولها نوشقي صنع ييولك وكلية وحور الأولاد وأصحابك ما اتجرتبون هدانا يتشري لهين آذيقا يرقى كولمبتكا ما شقي استنبول ما نقنع صدين إذن محوق قنع صنع رقى علماء أن الدنيا ذا هاي صنعين وكفالقات رقى قنع صنع رقى علماء علم قدقى ومدو فائدين إياه إنو كفالقاته أيو شقي سنيه أو قنع سنيه إذن وحو نوع الدييي مركو الدوية ذا كشقي سنيه وشيدة ذا أوليه إنو مقعكو هلو دارا دارا إنو ياشو إن أوبت كدبدي إمن دونا إني حولف في عن هلان نولف في عن كل نولادان وحصور دقا موسكا ومجرتو لكن رقا الدين تفافين إياه قرآن كردقا إياه حديث كالنبي كفافين إياه كم مشغول صن بحين ايا قدبين ايا كوا انو كفالقاتو سي امدا علم قيد اللوغو الاليو ايو شقي سني خطيب البغدادي وحو صن نغلين ايا وحو لي وحو كقنع سن اي مرياها يو كقنع سن اي وحو لشن هدانا يشري لهاي قنع سن مقالين وحل الواكوي وحو لوا سفيان الثوري سفيان بن عيينة فضيل بن عياض محمد بن السماك إسماعيل بن علي ورجل يقانون معروفة علماء دي وويناء كمذا شنطانين أو قد بانو قنع صنايا شنطانين نوابيليني أو حسين وحو يروحوا بحي ماشى خراسان ليلة هذو كلما ربح مركزته فائدة وهلو تدك قاربة الزكاة الأسوأ مركز زكاد اللي قاعده وحسابيه اللي قايا بين واحد بحيه قار مركي قاران كي بطي وحي اللي ويديه واربوكي زكاده كان زكاده كسيقورة ما كوبا حيسا مسا كوبا حميسا حبكا مقلي طبعا إن زكاده وحسابيه وحوي وحي راهدي كسوهرانا وكود راهدي كالانا لعاق ديراده وبحيه هدي صوب بحضانا وحوي لعاده صنت كي اللبات بنسيقه ديمين تانا نبينا وحلي عليه الصلاة والسلام إن في المال لا حقا سوى الزكاة حولها حق با كسوغا أن زكاة حولها حق با لولية أن زكاة كورا قفها دولة هذا ولقى شطة صلاة الله ما كنت ذالي ولقى سنة كدبقى الماي كاسوك الله من نغري يميت كسيليت شيخ وحكى له عبد الله بن المبارك مركي سواشا لويديي وحاو كو جوابي محاد او قنعصنايسا وحور وحان او قنعصنايا اولا لاصون به وجهي سي ان وجهي غو الىني وانا بنادن او باه كو واكرم به عرضي شرفت اذا انا كو كرامي او كو الىني واستعين به على طاعه ربي
cibaadada allana aan u kaalmaysto baan u shaqaysanayaa buu. Idan xoolahan aynu haryaabeen ku mashquulsannahay, ujeeddadaad ka leedahay waa maxay? Ma xoolo akoon in la buuxiyo? Hadaf wanaagsan in laga yeesho tusaale ayuu nagu noqonayaa insha allahu tacaala. Waxay xasuusisay qisada shiikhani mar annagoonba ka joognaa, shiikha muxaysin leha waa maqashay, qaariga ah ee qur-aanka ku ooya codka dadajiya, waa reer makawi. Maka markaad tagto casiiziya, markaad ka tegayso xaafadda layaa maka xaramka maka lagu socdo, sare aada u dhaadheer 25 iyo 25 gaadhaya ayuu leeyahay, oo mid iyo laba aan ahayn ayuu leeyahay. Dabeedna dadku markay yimaadaan baa layaa waxa weeye daarahan iyo dabaqyadan aadka u dhaadheer waxaa la shiikhii muxaysini baa aynu dhegaysan jirnay. Qolo soomaaliyeed baa lagu yiri. Dabeedna intay yaabeen bay yidhaahdeen ma shiikhii ooyi jiray, kaanama nin ooya iyo dabaqyo inaanay isku gelin, inaanay isku gelin. Yaa marka qolyahan way diinaya way la yaabanyi, ninkan shiikha haddana shaqaysanaya ee tacabka gelaya la yaabanyi. Waa qolada soomaaliyeeda kale, war miyaanu ninkii ahay way shakiyeenba, waxaas ma qabanayso, laba isqabanaya, ama ninkii baanu ahayno waa nin kale isku magac yihiin, ama xoolahan waa loogu khaldamay malabays yidhaahdeen. Markaas way isqabanaysaa inaad shaqaysato maalinkii habeenkiina salaatuleyl iyo oohin lagaa helo laba isdiidayaba. Laakiin waxay u baahan tahay xaalado badan bay u baahan tahay. Tusaalayaasha waxaa ka mid aynu soo qaadan doono markaynu deeqdiisa ka hadlayno. Waxaa lagu canaantay Cabdullaahi ibn al-Mubaarak, xoolahan aad ku tacabayso welibana de xoolahan fadhiga lagu helo maaha. Maanta nin baa mobeelka xoolihiisa ka hagaya ama laptopka, yaa islaan yaro gurigeeda iska fadhida youtubeka intay furato way iska caytamaysaa, dhowr milyan baa ku xidhmaya, gaaladuna kumanaan dollar bay ku siinaysa, halkaasay milyaneer ku noqonaysa, youtuber baa la odhanaya. Fadhigaasay waxa weeye maalqabeen ku noqotay iyo aflagaadada iyo maalayacnigaas. Hadda adduunyada si fudud baa lagu helaa, god buu iska qodanaya, dhagax yar buu helayaa, 1 milyan oo dollar baa hal mar loo dhiibayay. Adduunyadii hadda way iska fitay, laakiin xilliga waxa weeye boqolaal bilood baa la soconay. Safar hadduu doono waa bil laba bilood baa la soconay, wax laga faa'iidayaana waa koobnay. Qisooyinka dhacay waxaa ka mid a waa lagu canaanta, waxaa la yidhi xoolahan aad ku tacabtay maxaad waxa weeye u bixinaysa, sidan maxaad ugu bixinaysa? Wuxuu yidhi waxaan u bixinayaa rag sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam faafinaya adduunyana aan ku ogeyn. Haddaan biilkaa ka gooyo oo lacagta aan bixinaya joojiyo, cilmigaasay la dhimanayaa, ummadduna waa khasaaroobaysa. Raggaasaan doonayaa ummadda inay u faa'iideeyaan oo dadka ay wax u baraan, inta ay yaqaanaan isagaa ka badiya. Soo sama waatanu hadda sheegayn, raggaa uu sheegayo laba kama doodayso, isagaa ka cilmi badan. Laakiin wuxuu is yidhi adigu dee jaanisyo badan baad awoodaa, kuwaana inaad biiliso waad awoodaa, booskan hadda adigu inaad u fadhiisato u go-odo dad baa ku filan, aan wax kale awooday. Laakiin adiga haddii ilaahay awoodo badan uu ku siiyey, siyaabo kale uga faa'iiday, isagoo ganacsanaya markuu magaalo tago cilmigana waa bixinay. Cabdullaahi ibn al-Mubaarak cajaa'ibtiisa waxaa ka mid a magaalada uu joogay waa Iran iyo Afghanistan iyo meelahaas ay ahay, dhulkaas ayuu deganaa oo uu ka soo jeeday. Khuraasaan baa laysku odhanay, halkaasaa laga soo xajinaya 6 bilood iyo 5 bilood baa maka loo soo lugeynay. Magaalada markuu ka tagayo asxaabtiisu isugu yeedhaa yaa xajinaya, dadkuna waa koobnaay. inta sanadkaa xajinaysa dee ama isku xidhnaayeen ardaydiisa ama asxaabtiisa ama culimmadiisa ayaa isugu yimaada. Wuxuu yidhaahdaa nin waliba ilaa maka sahaydii ku fillay ha keeno kaash. Waatan dee hadda shirkadaha loo shubaa xajka kaash baa la shubaya, waa la isu keenaa. Nin waliba waxa uli magaciisana ha ku qoro anaa khasnajiya, shaqadaasana anigu qabanay, khasnaji baana ha lay dhiibaaniga, anaana ina biilinaya, hadhowna nin walba hadday waxu soo noqdeenna anaa u soo celinaya,
haddii dee daalac loo raacana dee waa lagu soo dalacay waayahay baan waa loo dhiibaa mar iyo laba maaha sidii baa lagu baxaa dhowrkaa bilood ee la xajinayo nimankii kharashkii buu bixiyaa lacagihii ay u dhiiban ma taaban magaaladana kalama bixin gurigii u deganaa magaalada ayuu kaga tegay lacagtii wuxuu doonayaa tiisa inuu ka biiliyo maanta haddaad qof marti qaado ama aada wax siiso aada wax siinayso haddaad ku tiraahdo anigu kuma marti qaadine waa lacagtii aan ku haye wax ka cun ama lacagtii aan ku haye baan kugu qadaysiinaya iyo haddii aad ku tiraahdo marti baad ii tahay ma isku siba waxu cunay ama waxa aad leedahay inaad cunto iyo wax nin kale ma isku sibaa loo cunaa kan kale markaad xoogaa waddo baad xishoonaysa adoo usii baha iska joojinaysa laakiin haddii lagu dhaahdo waa waxaagi ama wada dhammee ama ka tag qofku wuxuu odhanaya yaa laiga dambayn buu odhanaya wax badan buu ka cunay ama si nafiisu u cunaya soo saama wuxuu doonayaa raggani inaanay ka xishoon wuxuu ku talagalay inuu ka bixiyo kharashka laakiin hadduu dhaahdo martaa ii tihi anigu waa soomayaabay qaar badani odhanaya maya maanta si fiican u qadeeya cashayn maayo subaxi maba quraacdaba maba casheeyo wax badan baa laga yaabaa inay baaqan lahay wuxuu doonayaa nin waliba si fuula inuu wax u cuno ayuu doonay hadhow waa lagu soo noqdaa magaaladii wuxuu dhaa waa xisaabtamaynaa kaalaya nin walba wuxuu ihi kiishkiisa uu garanayaa soo ma ahaa nin waliba kiishkiisuu qaata wuxuu isleeya waa baaqigii kuwa hadhay guriguu la tagaa waaba lacagtiiyo sideediio aan la taaban meel lagu soo noqdaa ma jirto cabdullahi ibn almubaarak waa la yaqaanaa cabdullahi ibn almubaarak cajaa'ibta uu leeyahay waxaa ka mid a ee culimmadu ay soo naqliyeen markuu safarada badan gelayay dee magaalo walba dad bay isku barteen magaalooyinka qaar wuxuu ku bartay nin dhalinyaro ah oo aktifa oo markuu magaalada yimaada ka faa'iidaysto u adeega sheekha ka soo war doonaa maalin dambuu magaaladii yimi ninkii buu waayey waar ninkii hebel meeyey waxaa la yihi sheekh in muddo aba uu xidhnaa oo maxaa loo xidhay 10,000 oo dirham baa lagu yeeshay oo lacagaadu badan 10,000 oo dayma buu ku qaamoobay waxa weeye jeelkuu ku jiraa in muddo aba dhowr bilood wuxuu ihi daynta yaa ku leh waxaa la yidhi ninkii hebel oo u yeedha wuxuu ihi misaad kulahay hadda waa nin socdaala wuxuu ihi 10,000 anaana xidhay 10,000 ilaa la bixiyo lasoo dayn maayo tirsa buu 10,000 buu gacanta ka geliyey wuxuu ihi hala soo daayo si aan warku u bixin inankana u gaadhin magaaladu ka baxay magaalada isagoo ka sii maqan baa inankii soo baxay jeelkii sheekadii wuxuu ku maqlay cabdullaahi ibn almubaarak inuu magaalada yimi laakiin ma ogaan inuu lacagta ka bixiyey aadna shiikha waa u jeclaa wuxuu ihi shiikhu goormuu baxay waxaa la yidhi galabtuu baxaa masaakuu baxay xaguu u baxay waxaa la yidhi dhinacaas uu baxay wuxuu ihi ma joogayo ilaa aan shiikha la kulmo ma oga shiikhu inuu jeelka ka soo daayo ilaahay dartii buu daba socda wuxuu daba socdaba shiikhii buu gaadhay wuxuu ihi shiikh waadna soo dhaaftay magaaladii waad nagu soo dhaaftay shiikhu talooyin buu siiyey talooyin ayuu siiyey uma sheegin xitaa lacagtaa badan ee uu ka bixiyey jeelkii ma lagaa soo daayo ma ogtaa cidda kaa soo daysa anaa 10,000 shubay yaa ma odhan inay wax dhaceen iyo inaanay dhicinna midna ma soo hadal qaadin talooyin guuda uu sii jiray buu siiyey sidii buu ku tegey ninkaynu ka hadlaynaa waa ninka noocaasa insha allahu tacaala waa soo gabagabaynayaa waxaan kaga baxayaa biidni illaahi caza wajal ganacsatada hadda joogta iyo kuwa soo socda yaa qofna kama marhna dhaqdhaqaaq mid mushahaar soo galo mid ganacsada mid mustaqbalka ilaahay u furi doono mid hadda gacanta wax ku haya dib isugu noqo maxaad u shaqaysanaysaa maxaad ku bixinaysaa waa mid muhiima weyn dadka qaar waxa weeye waxay wax bixiyaan marka wax la weydiiyo keliya waa wax wanaagsan marka wax la weydiiyo laakiin waxaa laga yaabaa hawlo iska sahlan oo aan waaweynayn in wax loo weydiiyo ku bixiyo inaad qorshaysato waxa ummaddu u aayaysa waa muhim dadka duruufaysan ka qayb qaado wax ugu talagal sidaa cabdullaahi ibn almubaarak
goobaha cilmiga iyo maraakiista islaamiga ah ee khayrka lagu faafinayo iyo dacwadda iyo howlahana wax ugu talagal jihaadkay ka mid tahay lagu jihaadayo diinta alle subxaanahu watacaala difaacideeda. jaahiduu biamwaalikum waanfusikum. xikmadihiisa qaar ka mid aynu soo qaadanaynaa oo hadalka kaga baxayaa insha allahu tacaala waxaa ka mid ah hadalladiis dhaxalgalka cabdullaahi ibn almubaarak wuxuu yidhi jarabtu nafsii famaa wajadtu laha min bacdi taqwa alilaahi kaladabi fi kulli xaalaatiha wain kurihat afdala min sumtiha can alkadibi. waxaan tijaabiyey, noloshaan tijaabiyey buu, wax ka wanaagsan akhlaaqda iyo edabta wanaagsan ma arag buu. in kaana min fidatin kalaamuka ya nafsu fa ina asukuuta min dahab. waa masaladii aynu iyadana ka hadalnay, haddii aamusku, haddii hadalku uu fido ka samaysan yahay, aamusku dahab buu ka samaysan yahay buuri. waxaa kaloo xikmadiisa ka mid a xasbii bicilmii in nafac ma dullu ila fi tamac man raaqaba allaha rajac can suui ma kaana sanac ma taara shay-un wartafac ila kama taara waqac. waa gabi wada xikmada. wuxuu yidhi cilmigayga waxaa igaga filan inuu ii anfaco cilmi badan oo aan waxtar lahayna nebigu ilaahay buu ka magan gelay. dulli oo dhanina wuxuu ku sugan yahay damac, oo qofku wuxuu dulloobayaa markuu damac galo oo wax damaciyo. damac guur ka hadli mayno, damac shaqaysi ka hadli mayno, ee qofku inuu bini aadan iska damaaciyo. wallaahi ninkii hebel waxbaa soo galay, dad badan baa iska sidaas, dad buu iskaga xisaabtamaya isagoo awoodaya inuu shaqaysto. hadda waa laga soo ilbaxaan filayaa xogtii waa la ogaaday, berigii soomaalidu dhoofka bilaabeen baa la odhanaya idinka waa fiicantihiin, dee saddex wiil iyo laba gabdhood baa idiin dhoofay, shan baa yurub idiin joogo, maasha allah, fataxa allahu calaykum adduniya, adduunyada ilaahay waa idiin furay. waa qof bini aadan oo kula mid a duruufihiisa leh in laysku halleeyo waa damac. walaalkay baa dhoofay isagaan sugaya, waa damac awi. dulli oo dhani waa damac, wax la damaaciyo. alcabdu xurun in qanic waalxuru cabdun in tamic. qofka xorta ah hadduu wax damaaciyo waa addoon, addoonkuna hadduu qanco waa xor wey, addoonkuna hadduu qanco waa xor wey. xikmadihiisa waxaa ka mid a qofka ilaahay ka baqa waa soo noqda, waa toobad keenaa. waxaa ka mid a uu yidhi shay ma kor noqdo ilaa siduu u kor noqday buu hoos ugu soo dhacaa, sidaa xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam laga qaadanayo. xikmadiisa cajiibka waxaa ka mid a waxa uu yidhi afar xaalo lagama aamin qabo, afar xaalo lagama aamin qabo: dambi tagay oo kaa dhacay oo ilaahay wuxuu kugu soo wada aadan ogeyn, dunuubta qaar baa lagu soo dadajinayaa adduunyada, ciqaabtiisu inay kugu soo socoto aadan ogeyn. waxaa laga yaabaa wiilkii aad ugu jeclayd in lagaa qaado, waxaa laga yaabaa hantidii aad lahayd inay kaa baxdo, waxaa laga yaabaa xanuun halis inuu kugu yimaado haddii ilaahay uu kugu talagalay si uu dembigaa kaaga maano. dembi kaa dhacay oo aadan ogeyn ciqaabkiisii inuu kugu soo socdo aadan ogeyn lagama aamin qabo. cid dembi ka maranna wax weeye ma jirto, ilaahay ana asturay. qadiyadda labaad, cumri kuu harsan oo aadan ogeyn waxa kugu dhici doona ee alla uu samayn doono. ka saddexaad, yacni halaagga iyo masaa'ibta kugu iman doonta aadan ogeyn. ka saddexaad, baadi aadan ogeyn mustaqbalka inay kula wanaagsanaato. shalawaatenu ka hadlaynay nin konton iyo lixdan sano ku gaadhay, lixdan jir ku gaadhay sunna iyo soomaalinimo, oo shiica isu bedelo diintii shiicada loo laqimay. shalay wuxuu arkayay shiicanimada baadi, laakiin waa loo qurxiyo waxay la noqotay wax wanaagsan, lagama aamin qabo. wazayqu qalbi saaca, sikino iyo laxdado qalbigaagu uu leexday oo uu soo noqon waayo. falama zaaqu wazaaqa allahu qulubahum. hadaladiisa waxaa ka mid ah aadka u cajiibka ah, waxaa la weydiiyey waxa ugu wanaagsan ee qof bini aadana la siiya waa maxay. wuxuu yidhi waa caqli, caqli ilaahay inuu siiyo wax lagu kala sooco. waxaa la yidhi hadduu caqli yeelan waayo
ومن قاب عقل بدن ملك ما حاكو سوحيقا إن آذو عقل بدن لمسي وحولي نقا وناكسا يا أخلاق وناكسا أخلاق وناكسا وحل إلى أخلاق وناكسا هذا الله سين وحولي ولال وناكسا الله تليا ولال وناكسا الله تليا وحل إلى هدو ولال وناكسا وايو وحولي آمس بدن إنو سكا آمس آمس كبديو صمت طويل وحلين صمت طويل آمس كهدي لواينا وحور موت عاجل جري دقدق وانو رخصور انتوي نف ماله إنو سينو على ضمة الدنيا تلصار بكويا هاي خسارو كويا وحنك قبحيا وكسو حريا نكال إلى هذا عبد الله بن المبارك مركو وناقا يددالكا يتعبكا قلائن بلاشكا كوئما اللغو أغادي اللنا سبحانه وتعالى وشعلا ضي قبول يتشعيل نطتك ودحدك الله سبحانه وتعالى أي واحد دعضي مع المال ماها كم إذا وحو يمين مقاله مقال إذا واحد شوقي خليفك المسلمين تهارون الرشيد أي شوقي وكتلين يا عالم الإسلام الدولة دي أغويني مسلم كهل دولة بولاها حل قال الدولة دي أغويني بيحي وننكي قاري ضرور باسوكر مرثي بيا سدة طبعا انتو سدة اوه غيبور امطري حيث شئتي فإن خراجك سياتيني ما شاء دونت الدنيا دك قد ما شاء دونت وحا كاسو بحا هل كان يبو إيمانيا لابقى لميدون بيكو دايسا اما قالو قبر لغا قاضو اما مسلم زكا لغا قاضي مثل دحاد مجهور ninkaas ayaa wuxuu soo galay magaalo magaaladii isagoo jooga magaalo yar oo kooban isagoo magaaladii jooga ayaa magaaladii waxa soo galay Abdullah ibn al-Mubarak walaa isu sheeg magaaladii way isu soo baxay guuxa iyo sawaxanka ka baxay dadkii isu soo baxay waliba hadda gawaadhi xilliga lama hayn hoona la tumay iyo ya waxa lama aqoon guuxi ka baxay أيا وحم مقشي هارون الرشيد حاسيسي دمر كي حاسس كوايا دمر ده هميت كمدة ده بينه وحي سو يستأكتي قري قبلا كونه ديس قري طبقة بوها حقي سسرى سو يستأكتي سه وقت وحي عرفت مقالة دي ورد قاضي ما حد عيبت وحل لي وداد لي هذا عبد الله من المبارك بلا سود ويني ولا جهر تري وحي تري والله هذا هو الملك ليس ملك هارون الرشيد الذي لا يجمع الناس إلا بأعوان وشرط مضحت النماذج نبتها هواتاس شرب أذقي ذم بقال هذا الصوت قال سيدا لو مسور دوي هناسا قالي وحي تري بقرتو يذا نبتها هواتاس ما حتى تدخل قصة أرورين أيوه إسو صباح كل عنو من باصي نروبي قرن ما يه ما لها أنو تشوغنو ماذا حوينوها تو إيمانا ينبقى على ذلك نتشوقنا سكولة ولا فصحية سكولة ولا فصحية لم يدع على صفية إن كان لنوز كسور رئيس وإن هو ارتدد لها حاصلة لصوء اكتوائن لها سكولة دي بالله فصحية تطبطن بالسوء بابولي يسدوا ياشي يكوي الدولة قبل كو تشوقي مدى الله مع المطبع الله يعيه وحلسيه بابولي ماذا حوينا على سور دوي على سور دوي واتاي كهرلش waxay tiri soo dhaweyn boolis lagu soo ururinayo ma ahay tiri tani waa soo dhaweyn ilaahay dartii ya jacayl loo qab marka de waxay noo tahay tusaale aad iyo aad u qiiman badan bay tahay duruusta laga qaadanaya waa badan tahay koo waxaanu ka qaadanayna dadka talabatul cilmiga cilmiga dalbaya ee afar ilaa tanka saacadood la kutubaan ku taxanayo cilmi maan dalbaya facebook una waqtigu ka lumiyay sidaas cilmiga loo dalbamo wala iska daaya illa islu gooyma qolada waxa weeye ee ganacsanaysa yadana waxa leenahay xoolaha sidaas loogu shaqeeya oo looga faa'iideeya ama waxa weeye xisaabun ba ka dambaysay wala iska daaya qolada cibaadeysanaysa ee zuhdiga iyo wadana iyagana tusaale u yahay
oo qofku isagoo cibaadada meel fiican ka gaadhay inuu wax kalena ku dari karo ayay waxa weeye daliil u tahay. Cid walba duruus baa ugu sugan, madaxda muslimiinta duruus baa ugu sugan iyo cibrooyin, ganacsatada duruus baa ugu sugan, culimada duruus baa ugu sugan, ardayda duruus baa ugu sugan, mujtamaca muslimka iyo bulshada si guud ku dayashaa ugu sugan. ninka addoonka ahaa ee duruufta adag ku soo noolaa ee halkaa ku dambeeyey waa wax cid waliba gaari karto. cilmiga kuma dhalan, hantidana kuma dhalan, cibaadadana kuma dhalan. go'aan buu qaatay, yool iyo hadaf iyo ujeeduu lahaa, tiina waa ka gungaadhay. wixii waxa weeye rag u tashado, allana lala kaashado, waxa weeye waa lagu guulaystaa. taasaa xaqiiqo ah ku dayasho aynu ka dhiganno insha allahu tacaala. mawduucanna ninkan iyo ragga la midka ana aada ha loo akhriyo, aada ha loo dhagaysto, mar walba maanka ee maskaxda ha lagu hayo. tusaale fiican haynoo noqdaan insha allahu tacaala. wallahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam.